السلام عليكم الكل هداوني سينا هناك وقسك على وبرتين ورفق ودنبي الله ونحرستي معنتي أحد هذا وحا مغالا كوالامبور عاصمة ماليزيا لو دلي قور صومالي أو لو مغعبو دهو عمر دهو عمر حكم دهيد هبلها دقل المغالا كوالامبور هدالك ماليزيا دهو عمر وحا لو دلي أيادو قسجي دو ونسي سعطو قوبتا اي كشقيسو محمد عبد الله بيليا وكمد آه أبدأ إذا وحكبرت دلك ماليزيا oo u waramay idaacad afka Soomaaliya ku hadashay VOA da ayaa wuxuu ka warbixiyay sidii wax u dhaceen iyo qofkii dilay Alaa una xariistay Dahaba Umar. Una xariistay Dahaba waxa dilay qofkii meeshii ka wada shaqeynayeen ninka waana nin qofka dilay wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Ciiraaq maqaaxidaasina ka wada hawlgelayeen qowdaasina waxa uu ku dilay sida haddii xogta kaga helayna Soomaali community-ga horan ay ugu soo tabisay in uu ka dhexeeyo uu soo bandhigo ku yiri xiriir baan doonayaa gabadhuna ay ka cagajiitay kadibna ugu hanjabay inuu moogtay dilayo ayadoo dhowr jeerna u sheegtay Soomaali community-ga arrintaasina bay u dhimatay baynu odhan karaynaa maysan jirin xog dheeraad ama arrimo kale ayaga ka dhexayn karayay markaasi waxaanu dilkani uu ka dhacay meel meherada wax yar u jirta oo hal kiilomitir aad u jirta buu gabadhaasi dilkeedu ka dhacay. Dhanka kale qoyska ka dhalatay Alaa una xariistay Dahaba Umar oo ka mid yihiin walaalkeed, hooyadeed iyo awoowheed oo xalay ka soo muuqday idaacadda Mustaqbal ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in baaritaan lagu suubiyo dilka gabadhooda iyo ninkii dilay oo u dhashay dalka Ciiraaq. Taawadana u daawo ehelada Dahaba Umar oo warbaahinta la hadlay. Alxamdulillaah shukrul caalamiin. Sababtu waxay ahayd yelmo muqshaw waan haye yar yar waxay tiri marka meesha inta askar dhoobnaa lahayn qaxooti walxaan raadsanaa waxba kama ogi aniga stanka dilay ma aqaan wax lagu dilay ma aqaan gabadheed waxba iima soo sheegin ma kasay hadduu yahay ma kasay kulay waxay yihiin ma aqaan waxaa la dhahay nabi yaa la dhahay Ciiraaq baa la dhahay ma aqaan Ciiraaq baa la dhahay aniga ninkana ma aqaan gabadheedii inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aw meeshay joogto qofka soo kacday waxa ummadda hoo ummadda Nabi Maxamed waxaan ka cusaa gabadheedii la feeday ilaa soo gaarsiyo aan asturte asagana cadaalad inuu maro oo cadaalad la marsiyo wixii cadaalad ay ka qabto waxba kama dhaafi karo cadaalad waxay ka qabtaan aan ku qaracsanaha marxuumadda dhimatana awoowo wax oo gabadheedii ay dhashay aad iyo aad ayaan u jeclahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha boqol magaalada intaba xil ka haysa Soomaaliya waxaan ka codsaynaa meet annaga waxaad nooga jeedaan yacni jiirkeena go'ay waadna dareemi karteen qof jiirkiisa go'ay annaan markaas uu sanu asturayn waxaan markaa ka codsaynaa dawladda sharafteysa horuba u sheegay maamulka dawladda u horeeyo injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo duqo magaalada wasiirka arrimaha dibadda annaga wax cabashaan nahay dadkeena ma haysano dadku dhimanaya laakiin qofka la fariin lama waxaan kaloo karmaa jaalidaha yacni Soomaaliya ee jooga waddanka gabadhii lagu dhibaatay inay markaas ayaguna ka qiraadoyaan ileen dad Soomaaliya oo muslim waay annaga dadkeena duurku ku dayacay ileen meedkina ma hayno qofkii way dhimatay waa sax laakiin ma hayno waa dhimatay lagu leeyahay safaaradda Soomaaliya taa lagu leeyahay waxaan ku codsanaynaa caalamul muslim oo dhan in gabadhayna meedkeedana la soo gaarsiiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan halkan ka daawanaysina wanaag qoyska Alaa u barteen warka u dambeeyay fanaadaan cusub subscribe dheh maalintana ku waanato.